mashiinka lacagta ee ATM-ka ayaa sanqariyay iyadoo meesha ay ka jirto aamusnaan. meeshana waxay ku taalay meel magaalada geeskeeda ah oo cidla. ilayskii jidka ayaa ka dul iftiimayay Faadumo iyadoo mashiinka ku jeeda. waxa la socdayna Geedi oo ah ilmo yar oo ay u tahay ayeeyo. waxa haysatay cabsi weyn isagoo eegaya wadada. hooyadii oo joogta Mareykanka ayaa u soo dirtay lacag. taasina waxay la macnaheed inay bishan ka badbaadayaan gaajo. faraha duugoobay ee ayeeyo Faadumo ayaa ku dul socday mashiinka dushiisa si gaabis badan. Geedi isagoo hareerihiisa eegaya ayaa ku yiri ayeeyadii, "Ayeeyo ma dhamaysay?" waxay ku tiri Faadumo, "Waan dhawahay, in yar ayaa ii harsan." ayay ku tiri iyadoo ka jeesanaynin mashiinka ATM-ka. Geedi hareerihiisa ayuu eegayay dhismayaasha burburay ee cidlada ah ilaa indhihiisu ay gaareen kaynta u dhow. kayntu waxay lahayd geedo quraca oo aad u qalalay xoogna u dhaadheer. dabaysha dhacaysa habeenkan waxay siday boodh iyo ur sida birta oo kale. ur aad u khaldan ayay ahaydna. markaas kaynta dhexdeeda ishiis waxay qabatay 2 dhibcood oo casaan dahabi ah oo mugdiga ka ololaya. way hooseeyeen, ma aynan dhaqsanayninna. xoog ayuu eegayeen. waxay sameynayeen iftiin iyaga u gaar ah oo xoog u argagax leh oo cabsi badan. ayeeyo waxba geedaha ku dhex jira. ayeeyo hawlwaran ayuu ugu jawaabtay. habeenku wuu kula ciyaaraya. wuxuu ku muujinaya wax aan run ahayn. laakiin imika Geedi wuxuu arkay muuqaalka bahalka geedaha dhexdooda isku qarnaya. wuxuu ahaa wax weyn waxaan ugu taagnaana si aan macquul ahayn oo aamusan. waa samirka u gaarsado weyn oo aan weligiis ogaan gaajo oo helana waxa uu u gaarsado. markaas mashiinkii lacagta ee ATM-ka ayaa sii daayay sanqadh. lacagihii ayaa ka soo baxay lacago cusub sidii la sameeyay shalay oo kale. ayuu Faadumo waxay urursay lacagtii iyadoo gacmaheedu gariirayaan. dabadeedna waxay eegtay meeshuu Geedi u eegayo isagoo naxdinta ay qalajisay. libaaxii wuxuu dhex taagnaa geedaha quraca ee qalalan dhexdooda. libaaxani muu ahayn mid beerta ka soo baxsaday. wuxuu ahaa libaaxani mid hore oo xasuusta markii bini'aadamku ay ahaayeen ugaadh. hortiisu waxay mid madow sida dhiiga qalalay oo kale. waxa muujinayna iftiinka wadada ee beddelaya. indhihiisana waxa ka muuqday xisaab saafi ah isagoo fikiraya oo keliya. indhihiisa dahabiga ahna way qiimeynayeen waana cabirayeen labadan qof ee taagan. markaasna wuu go'aansaday. saddexdoodu way seegayeen ayeeyo, wiil yar iyo bahalka. waqtiga ayaad u maleelisay inuu istaagay. Geediyow soo dhaqaaq waan tagaynaa hadda. codkii ayeeyo Faadumo wuxuu noqday mid degan laakiin cabsi ay ka muuqato. waxay qabatay gacantii Geedi waxayna ka soo jiiday meeshii iftiinka ahayd. wadada madowgeed ayay dhex socdeenna si degdeg ah ayay u socdeen laakiin may ordaynin. orodku wuxuu bilaabi lahaa ugaarsiga. ayeeyo Faadumo waxay tan u taqaanay sida ay u yaqaaneen awoowayaasheedii. waa aqoon dhiig lagu qoray oo jirtay waqti dheer. gurigoodu wuxuu u jiray 200 oo mitir. laamiga jaban ee boorkuna ka buuxsamay wuxuu ahaa mid fidsan oo aan dhammaad lahayn. ilayska jidadku wuxuu sameynayay meelo ammaan ah oo mugdiga ka soocan. ayeeyo Faadumo xaggeeda dambe ayay eegtay. meeshii uu hore u taagnaa libaaxu way madhnayd. naqaskii ku taagnaa ayay sii daysay. waxay u malaysay inuu libaaxi uu ka tegey. uu iska sii daayay markuu arkay inay tahay qof weyn iyo qof yar. ugaarsigoodana aanu waxbana ka heleynin. iyadoo doonaysa inay ku tiraahdo Geedi waan badbaadnay ayeeyo ayay markaa maqashay sanqadh. sanqadhu waxay ahayd dhirta qodxaha leh oo gariiraya oo dhinacooda ku yaala. libaaxi uu barbar socday maanta oo dhan isagoo aamusan iyaguna aanay dareemeynin. tani may ahayn khalad laakiin tan waxay u caddaysay ayeeyo Faadumo in iyaga la ugaarsanayo. ayeeyo si dhaqso ah u soco. ilkaha Geedi ayaa isku dhacay. jirkiisana xoog ayuu gariirayay cabsi darteed. kabahooda ayaa ku dhacay laamiga jaban ee boorku ka buuxsamay si kala daadsan. hararku way dhaqaaqayeen. dabayshuna waxay u eekeed neefsasho qoto dheer si ula kac ah oo gaajaysan. Geedi xaggiisii dambe ayuu eegay. 20 mitir gadaashood libaaxi wuxuu u socday si aan sanqadh lahayn. waxaanu dhex socdayna geedaha wuxuuna la mid ahaa socodkooda. Geedi markii iftiinku jidku ku dhacay libaax maqaarkiisa wuxuu arkay murqaha ka hooseeya maqaarkiisa oo dhaqdhaqaaqaya. wuxuu u dhaqaaqayay si xirfad leh si degan. libaaxu uu ku ciyaarayay uu ku jeesteynayna wuxuu sugayay in cabsidu ay ka dhigto doqomo oo ay khalad sameeyaan. Geedi wuxuu ku yiri ayeeyadii, ayeeyo libaaxu madrasada. ayeeyo Faadumo waxay dareentay dareenka qofka la ugaarsado. dareen hore oo qadiimi ah oo aan baabiin kareynin nolosha casriga ah. culayska indhaha dahabiga ee libaaxa ayaa luqunteeda saarnaa. uu cabirayay inta ay u jirto wuxuuna xisaabinayay weerarka. muuqaalka gurigoodu hortooda ayuu ka soo muuqday. way u dhawaayeen in yar ayuu u jirayna. waxa uu muuqday albaabka guriga ee birta ah waxaana u dhaxaysayna iyaga iyo guriga 50 mitir oo mugdi ah. markaas waxay bilaabeen inay ordaan. hadda way cararayeen. neeftoodu way googo'aysay. wadnahooduna xoog ayuu u garaacmayay. Geediyare wuxuu ku turanturooday laamiga jaban laakiin qabashadii ayeeyo Faadumo ayaa toosisay. xaggooda dambe libaaxii uu xawaale dheereeyay. wuxuu eekaana sida ongodka oo kale. cagihiisii waaweynaana dhulka ayuu ku dhufanayay. ciyaarsigu way dhammaatay. waxay guriga u jireen 20 mitir. libaaxii xoog ayuu ugu soo dhawaaday. neefsashadiisuna waxay ahayd mid joogto ah oo u eeg qosol. ayeeyo Faadumo iyo Geediyare waxay u jireen guriga imika 10 mitir. markaas ayay gurigii gaareen laakiin bahalku wuxuu u jiray 5 mitir. gacmihii ayeeyo Faadumo ayaa qabsaday albaabkii iyadoo faraheedu bariirayaan. si degdeg ahna ayay furihii u raadinaysay. libaaxi imika xoog ayuu ugu dhawaa. furihii wuxuu furay ufilkii albaabka. albaabkii gurigu wuu furmay. gudaha si degdeg leh ay u soo galeen. Faadumana markaas si xoog leh ay u xidhay albaabkii gadaashooda ahaa. albaabkii uu xidhay isagoo ka soo baxaysa albaabka sanqar xoogan. wadnahoodu xoog ay u garaacmayay. gudaha gurigana waxa laga maqlayay sanqadha neefsashadooda. Geediyare wuxuu ku tiirsaday gidaarka guriga. ilmana indhihiisa ay ka dareerayeen.
ayo faadumana waxay foodeeda ay saartay birta qabow ee albaabka iyadoo si hoose u ducaynaysa oo ilaahayna ugu mahadcelinaysa inay badbaadeen caawa markaas ayay maqashay neefsasho ayaa ka imanaysay dhinaca kale ee albaabka neefsashadu waxay mid gaabis ah mid joogto ah mid xoog u samar badan albaabku wuxuu ahaa meel yar oo wax laga eegi karo daloolka waxa u samaysay inanteedii Mareykanka joogtay berigii dhoweed ay fasax ay ka timi dalool yar oo quraal ka samaysan inkastoo ay dareenkeedu iyo maskaxdeedu ku qeelinayeen inay aamusnaato aanay dhaqdhaqaaqina laakiin waxba u soo jiidayay dhinaca daloolka markaas ayay Faadumo dhaqaaqday isheedu waxay saartay daloolkii yaraa ee muraayada ka samaysnaa waxay aragtay mugdi kaliya dabadeed iftiinkii jidka ee tegtegay ayaa dib u soo laabtay waxaana iftiimiyeyna wejiga libaaxa oo buuxiyay dhammaan daloolka indhihiisa dahabiga ah waxay si toos ah u eegayeen daloolka sidii isagoo uu og yahay inay daawanayso Faadumo indhihiisa dahabiga ah waxa ka dhaalay aqoonsi iyo fahmad iyo wax kale oo ka sareeya dareenka dabiiciga ah ee bahallada libaaxu wuxuu ogaa meesha ay hadda ay degan yihiin cod hoose ayaa ka soo baxay oo kaga dharsiiyay albaabka birta ah waxaan u gaaray lafaha Faadumo codkan hoose muu ahayn guux ama qaylo wuxuu ahaa ballanqaad wuxuu u ballanqaadayaa inuu dib ugu soo noqon doono libaaxi ayaa afkiisa kala furay miciyihiisa dhaadheer ayaa dhalaalayay carabkiisa qalafsan oo u madow sida dhiiga oo kale ayaa ku dul socday ilkihiisa dhaadheer iftiinkii jidka ayaa mar kale damdamayay wuxuuna halkii libaaxa ku tuuray gidaarka guriga wuxuu u muuqday wax weyn qalloocan manu ahayna wax suurtagal ah cabsina wadnaha Faadumo gelisay markaas mugdigii ayaa wax walba qariyay gudaha guriga ayo Faadumo iyo geediyare way isku dhaganaayeen jirkoodii iyagoo aad u qabo xoogna u gariirayeen iyagoo dhageysanay libaaxa oo guriga ku wareegaya waxay maqlayeen culayska libaaxa isagoo ku dul socda dharxaanta yaryar neefsashadiisu waxay ahayd mid joogto ah oo xoogna u tartiib badan ayo Faadumo iyo geedi ma ay seexan habeenka leyrka gurigana ma shidin madowga ay dhex fadhiyeen iyagoo gariiraya oo soo jeeda lacagtii uga timi Mareykanka ee habeenkan ay u baxeen sida u soo saartaan waxay ku dhex jirtay kiisha Faadumo gudihiisa iyagoo ilaaway hadda lacagtu waxay ahayd mid aan macno iyo qiimo aan lahayn sheekadeeni iyo Faadumo iyo geediyare iyo libaaxi xaggan ay inoogu dhamaatay asxaabay hanaga ilaawna sheerka iyo subscribe-ka iyo like-ga aad ay u muhiim tahay fadlan xagga hoose noogu soo qora ra'yigiina sheekadan ka warrama sheekada kale ee xigta maxaad doonaysaan inay noqoto inta iyo nabadgelyo